السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. daawadayaal dhegeystayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada xubnaheeni qisooyinka joogtada ah. waxaad horay usoo dhegeysateen 3 qaybood oo 3 qiso ah. maantana waa qisadeeni afaraad. ciwaankeeduna wuxuu yahay qiimaha ay leedahay walaaltinimada ila socosho wacan. hadda ka hor ayaa waxaa jiray tuuladaasi waxaa ku yaala hal ceel oo keliya. kaasi ayaa biyaha laga dhaansadaa. dadka tuulada ku nool oo dhan waxay biyaha ka dhaansadaan ceelka kaas. balse waxaa dhacay sidii loo joogay ayaa dadkii dhaansanayay ceelka biyihiisa waxa uu ceelka bilaabay in xirigii lagu dhex rido mise weedaanta. marka lagu dhex rido ceelka la maago biyo ka soo qaad waxaaba la gooyaa xirigii ama weedaantii. dadkii ayaa la yaabay. muddo badan markay saas la joogeen ayay tashteen dadkii waxayna dhaheen waryaa rag ah, waryaa geysi ah oo halkaas yaa soo fiirin karo cidda ku dhex jirto oo noo goonaysa weedaanta markii aan doono in aan biyaha la soo baxno. mid ka mid ah dhalinyaradii tuulada ayaa waxa uu yidhi aniga ayaa galayo balse shardi. dadkii ayaa dhaheen waa maxay shardiga aad rabto in aan kuu samayno? wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu dhahay markii aan ceelka galayo waa in aad igu xirtaan xirig. xirigaas waxaa waajib ah in uu iqabto walaalkayga waa inuu qayb ka noqdaa dadka qabanayo xiriga. dadkii ayaa dhahay waa maxay sababta uu walaalkaaga u qabanayo xiriga soo aniga ma joogno? markaas buu ku yidhi iska deeya taasi ee walaalkayga ha loo yeero isaga ayaa qabanayo iyo idinka dhammaantiina. balse waxaa loo fulinayay shardigiisa waxaana loo yeeray walaalkiisa ay isku aabaha isku hooyaha ahaayeen. waxaa la bilaabay in lagu xiro xirigii una galo ceylkii dheeraa si uu usoo fiiriyo cidda xiriga goonaysa. markii la maago in biyo lasoo dhaansado. markii ceylka gudaha u galay ayuu wuxuu ka arkay halkaas oo jooga daanyeerkaasi wuxuu ahaa mid goonayo ceylka weedaanta lagu tuuro mise biyaha lagu soo bixinayo. cunugii mise wiilkii dhalinyarada ahaa ayaa waxa uu bilaabay in uu soo qaado daanyeerkii. gacantiisa ayuu kusoo qabtay. dadkii weedaanta hayay ayuu u dhawqaaqay oo wuxuu siiyey ishaaro ah in kor loo qaado. dadkii ayaa bilaabay in kor ay usoo jiidaan xirigii ama weedaantii. markii uu dhex soo gaaray mise ama afaafka hore ee ceylka uu soo gaaray ayay dadkii waxay arkeen wax madow madaxiisa camal ah. dadkii ayaa ka wada cararay oo xirigii sii daayay ilaa aan ka ahayn walaalkiisa oo xiriga si zaa'id ah u adkeeyey isagoo ku rafaadaya ayuu soo jiiday. dadkii waaba ay tageen bar horey waxayna tuulada gaarsiiyeen in ceylka uu ku jiray jinni. cunugii meesha galayna ama wiilkii dhalinyarada meesha galay uu watay jinni. wiilkii walaalkiisa ahaa ayaa ku daalay sahriir iyo rafaad. kadib waxa uu ilaahay u suurtageliyay in uu soo saaro walaalkiisa ballaankana uu keeno. dadkii ayaa xilli dambe isku yimaadeen si ay usoo fiiriyaan xaaladda meesha ka dhacday iyo sida ay wax noqdeen. dadkii markii ay yimaadeen ceylkii ayay waxay arkeen labadii walaalo oo meesha taagtaagan. markaas bay dhaheen war ilaahay kuma nabad keenay oo sidee wax u dhaceen iyo su-aalo kale. markaas buu wiilkii dhalinyarada ahaa uu dhahay war markii aad aragteen wax madow madaxiisa waad iga cararteen waxaadna u moodeen jini weynaantana waad ii dayseen ilaa aan ka ahayn walaalkayga. wuxuu sii adkeynayay xili kasta in uu weedaanta si uu kor iisoo qaado. sababta aan idin dhahayayna taas ayay ahayd waayo walaalkayga ama dadka walaalaha ah isma codleeyaan si walba wax u dhaco iyo rafaad kasta ay ku jiraan. qisada ayaa intaa ku dhammaatay. dadkii tuuladana way ku cibro qaateen oo markii wax dhaco ay wada qaybsan jireen. qisadeeni ayaa intaa ku eg. qisada waxaan ka faa'iidaynaa in walaaltinimadu ay tahay shay muhiim ah aanan la heli karin. walaaltinimadu waa
mid aad iyo aad u weyn. qisadana faa'iidooyinka ku jira soo ma koobi karo. qisada inta ayaan kusoo koobaya. intaan qisada inta aan qisada shanaad aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. ogow haddii ay qisadan kuga cusub tahay fadlan like subscribe dheh. haddii aysan kuga cusbayn mahadsanid. anigu waxaan ahay caaqil yacko, adinku waxaad tihiin dhegaystayaasha ama daawadaya.